iyada oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad guddi wasiiro ah khilaafkii ka taagnaa deegaanka wadajir ayaa habeennimadii xalay ay kasoo kacatimeen magaalada Buurama. Haddaba waftigan oo kusoo wajahnaa deegaankii ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa waxa ugu horreynba habeennimadii xalay soo cagadhigtay deegaanka Fiqi Aadan. Wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdillaahi Cumar Dheere waxana wasiirku kulamo kula qaatay halkaasi cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi, isaga oo ku dhiirigeliyay bulshada deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka bulshada. Isku soo wada duuba xubnihii kale ee ka mid ahaa waftigaasi oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa iyaguna subaxnimadii saaka waxa ay soo gaadheen deegaankaasi Fiqi Aadan ee ka tirsan degmada Sayla, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka agaasimayaal xildhibaano kuwaasi oo ruux caleemaha dhirta noocyadeeda kala duwan ee ka baxda deegaankaasi. Wadaba isku geeyo soo dhaweyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cooqaasha deegaanka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waan nabad waddanku, waan idin soo dhaweynaynaa, gamco furan baad ku soo dhameynaynaa. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa tuulada Fiqi Aadan, waftiga sharafta leh oo mar horena nooyda mar labaadna noo yimiday. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa oon idinku bishaarin horta nabad. Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Hadalkeennu waxa uu noqon doonaa wixii imika dambeeyaan wada fadhiisanno. Waxaynu fulinaynaa ballankii balka ahaa oo aan diyaar u nahay. Waxaynu ku gaarin nabadgelyo insha Allah inay nabadgelyo ka dambeysano waan filayaa. Idinkana waxa idinka rajaynaynaa uun kulli in arrintaasi ay naga soo dhammaato waa si cadaalada inuguna aad u wajahdaan uun baanu idinka rajaynaynaa. Waxaanu isku afgarannay in xukuumadda si dhegaysi wanaagsan lagu dhagaysto, sugitaan wanaagsan in laga sugo, wixii lagu ballansanaa iyo xalka iyo cadaaladda in Ilaahay waafajiyo. Waxaan ku ducaysanaynay in Ilaahay khilaafka sokeeyaha iyaga la kala gaadhay uu naga soo afjaro. Haddii dadku isqaabilaadda isku fahmaan, hadalkana way isku fahmaan. Hadday isqaabilaadda iyo aragga hore uu isteeqo, wada hadalkuna waa isteeqa. Waxaan ka markhaatinahay inaad xukuumad ahaan noo soo dhaweyseen si kaliya laaba, si sharafa. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaynu isu qaabilay. Wixii hadalana waxaynu u reebanaynaa goobteeda. Waxaanu ka markhaatinahay inaanu maanta wejigii hore, weji ka gedisan, idinkala kulannay. Waxaanuna isleenahay xaajada iyo wadahadalkuna waa ka gedisnaan doona. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ay waftigani xukuumaddu u soo dirto deegaanka wadajir ee ay shaqaaqadu ka dhacday 16-kii bishii 9-aad 2019, waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo, Mugbaahiyaha Caalamiga ee Sahan TV, deegaanka Fiqi Aadan.